muqbahiya caalamiga ee RTN ayaa waxuu subaxii hore ee saaka booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waaxda kaydka dhiigga ama bangiga dhiigga ninba sida uu u yaqaano. goobtaasi waxaanu kula kulannay isagoo waajibaadkiisa shaqo gudanaya maamulaha waaxda kaydka dhiigga ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Jibriil Maxamed. waxaanu waraysi kooban naga siiyey waxyaabaha ay waaxdani kaydka dhiigga u qabato cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. sidoo kale maamulaha waaxda kaydka dhiigga ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Jibriil Maxamed, ayaa waxa uu bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ugu baaqay guud ahaanba bulshada ku nool Somaliland in ay dhiiggooda ugu tabarucaan bukaanka kala duwan ee iyagu jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qofka dhiigga shuba iyo caafimaadka uu ka helayo oo uu xusay in uu ka hortago wadna xanuunka iyo sidoo kale istrooga dadka ku soo booda iyo dhiigkarka marka uu qof walaalkiiya dhiigga u shubo. maamulaha waaxda kaydka dhiigga cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Jibriil Maxamed, oo warbixintaasi koobanna siinaya, ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa. waxaa weeyaan halkani waa cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan kaydka dhiigga ama bangiga dhiigga sida kulba loo yaqaano. maanta halka waxaa nagu soo booqday ugaas Cabdirasaaq oo dhiiggiisa ugu tabarucaya cisbitaalka bukaanada yaala. runtii cisbitaalku waa cisbitaal baaxad weyn oo waxa weeyaan referala oo dalka gobolladiisa oo dhan loo soo gudbiyo bukaanada. bukaanadaasi markaa dad badan oo ku jira waxay u baahdaan dhiig. dhiiggaasina waxaa inta badan culayska uu ku dhacaa bangiga dhiigga oo waxa weeyaan qof maanta ka yimid tusaale ahaan gobolka Sanaag oo qaraabadiisi aanan la socon ba ayaa imanaya. cidda u qaraabadii waxa weeyaan markaa halkan kaydka dhiigga in markaa dhiig degdega looga helo oo markaa dhiiggii la siiyo. inku leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka hortago wadna xanuunka, dhiigkarka, waxyaabaha noocaas ah, stroga oo waxa weeyaan hadii jeer imanka aad inoogu badan oo dadka faaligu ku dhaco kale waxa weeyaan ka hortag buu ka yahay. dhanka kale waxaanu isaguna halkaasi kula kulannay ugaas Cabdirasaaq Koonsaar Cali oo ka mid a salaadiinta waaweyn ee magaalada Hargeysa oo isagu ugu tabarucayay dhiiggiisa bukaanka jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. waxaanu isaguna sidoo kale salaadiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay dhiiggooda la baxaan islamarkaasina ay ku soo caawiyaan walaalahooda jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa halkan aanu joogno waa cisbitaalkii magaalada madaxda caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa, qolkii kaydka dhiigga weeyey. maanta waxaan halkan u yimid inaanu ku dhiirigeliyo shacabiga reer Soomaaliland, hadday dhaqanka tahay, hadday wadaadada tahay, hadday ay siyaasi tahay, hadday ay tahayba ka xukumad ahaanba, in si caama dhiigga loo shubo. tii howlo badan jiraan, dhiiggaasi wuxuu u tarayaa ummadda reer Soomaaliland cayn walba ahaadaane, in adigana xasalaad kuugu jiro, ifiyo aakhira baad ku liibaanayso. ka lagu shubaye ay dhibaato haysataana uu ka faa'iidaysanayo dhiiggaagaas, waxaan ummadda reer Soomaaliland u soo jeedinayaa yar iyo weynba, in dhiiggii qof waliba dhiigga iska shubo. tii howlo badan nagu xeeran yihiin, waxaan aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, khaasatan waliba qoladeeda dhaqanka kowgaasaan waxaan leeyahay isu soo liis gareeya cisbitaalka guud ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland kaalaya, qolka kaydka kaalaya, nin walooba caafimaad qabaaba intaas waad janis baad ka helaysaa, ifi aakhiriba waad ku liibaanaysaa. kaalaya isu soo liis gareeya dhiigga shuba. kusoo wada duub oo bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa ah bisha ugu fadliga badan leh ee waxbixinta qofka bini'aadamka uu waxbixiyo ilaahay agtiisana loogu dhowaanayo. waxaana mudan daawada inaad ka qayb qaadato ama aad ka faa'iidaysato bishaasi barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasina aad la baxdo waxyaabaha kala duwan ee aad la bixi kartay ka mid yihiin inaad maalkaaga bixiso, inaad dhiiggaaga bixiso. boqor axmed cabdi, RTN TV, Hargeysa.